mid ka mid ah mudanayaasha aqalka hoose ee ismaamulka magaalada Garissa ayaa haatan waxa uu eedeyn u jeedinayaa madaxda hoggaaminaysa ismaamulka magaalada Garissa. Wariyahayaga Cabdisalaam Dalmar ayaa kasoo waramay magaalada Garissa. Todobaadkii la soo dhaafay ayaa golaha hoose ee ismaamulka Garissa kulan ay yeesheen. Waxay meel mariyeen lacag dhan 100 milyan, taasoo sida madaxa ismaamulka uu sheegay wax looga qabanayo arrimaha amniga. Waxaa lacagtaas meel marinteeda ka dhashay muran xoogan oo ay isku maandhaafsan yihiin golaha hoose ee ismaamulka Garissa. Daa'uud Aadan Dhabar waa mudanaha laga soo doortay waaxda daanyare ee deegaanka Balanbala. Waxa uu sheegay in ismaamulka Garissa ee uu hogaamiyo Barasaab Cali Bunow Qorane aysan dhag jala quusiinin cabashada shacabka dadweynaha ku dhaqan waaxda daanyare. Dowladan County Government of Garissa wixii aan ka filaynay wax u dhow midna inaan ka helin ka bilaabo biyihii waqtigii dowladdii hore ee county government sanadkii hore ee intii dowladdan ay soo galin 2013 ilaa 2017 dowladdii ku jirtay meesha biyihii ay surtay oo 99% ay dhamaystirtay yaa haddaba laba bilo yahay marka waan u sheegay dowladda wasiir iyo gabane waxaan u sheegayna ma jiro biyihi kow nafta biyo nolosha caanay tiri soomaali biyihi baan la qabanin dowladda meesha aad bay ugu gaabisay biyo keli waay middaase xataa muuday waxaa jirtay biyo 10 milyan lagu qaatay oo waxbana aan loo qabanin biyihi waa meeshaas iyo meelo kaleo fara badan way jiraan oo biyo la-aan daanya rawaad laakiin biyihi haddaan inta uga baxo waxaa imaatay hadda waxaan marinay 100 milyan oo waxaa leeyahay security la leeyahay yaa budget ku imaaday oo aan ku marinay dhaar hore security developed ma aha oo maaragtay dowladda goboleedka uma taallo haddana daanyeere iyo balanbala sub countyba nabadgelyo la-aan ma hayso waxaa uga daran oo maaragtay u baahan lacagta in lagu qoro macalin inkastoo aan budgetka aan marinay macalimiinta mar hore waxaa u qoran waxaa u dhaantaa inaan macalimiin la qoro dhakhtar iyo la geeyo daawo isbitaalka muuday yaa maaragtay loo baahan yahay. Master Daa'uud ayaa baaq u diray shacabka ku nool daanyeere inaysan dowladda ismaamulka waxba ka sugin oo ay ogaadaan wax qabad la'aanta ismaamulka, isagoo hadalkiisa sii raaciyay inuu qabanqaabinayo inay xaaladdan kulan ka yeeshaan dhammaan mudanayaasha aqalka hoose si ay u lafaguraan marxaladaha kala duwan ee ka jira ismaamulka Garissa. Dadweynaha waxaan u sheegayaa dowladda haddaan kor iyo hoos ula hadalay waxba way naga maqli waysay marka bal inigana dadweynihii reer daanyeere ahaayo bal inigana soo istaaga oo u sheegta dowladda bal miidiyaha kala soo hadla inay bal iyadana ayna maqasho dowladda waa inaan annagoo dhan MCA-yaasha aan u tashanno mid ayada dulaahira MCA-yaasha aan isku noqono aan u tashanno yay ila tahay haddee taladan way fara badan tahay dib baan isku noqonaynaa dulaahira laakiin dowladdii ilaa maanta waxba nooma qabanin meesha lagu xamanayana waa daanyeere oo la dhahayay dowladda meesha ka soo jeeday yaa daanyeere nasiib darrada maanta taallo daanyeere ayadaa ugu daran countyga dhan marki loo kaco 30 waa daanyeera yaa ugu liitaa taasna waa nasiib darro. Qaar ka mid ah mudanayaashan ayaa hadda diiradda saaraya inay fashiliyaan hoggaanka guddoomiyaha ismaamulka Garissa Cali Bunow Qorane, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan warar hoose oo sheegaya inay arrimo qaasa oo ay rabeen mudanayaashan aysan u suurta gelin, taasoo hadda lugta ay ku maranayaan shacabkii soo doortay. Cabdisalaam Dalmar, RTN TV, magaalada Garissa.